برار إلا دونت إسكرار مشا دونت إسكرار. ujeedkeena caawa wuxuu ahaa inaa cadeeyno in fanka ka baxeen baabacto shar iyo socdaal ani heesayaa dad assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh saaxiibada qaaliga waxaan idin rajaynayaa inaad ku faraxsan maalintii tan muqaalka sinnada ku daawo doontaan ugu horeen update keenay saar usoo ciimaal inta 4 muqaal xubo dhacay subscribe sir soo muqaalkan la galay qof kasto muqaalka daawada ka saar si muqaal ku baa isla markaasina madan u gaar waayay inkasto muqaalkan uu yahay dhawr qodob laakiin waxa uu weyn arinta walaalkeen qadir keenay xaaladiisa heesto cusub oo durbadii uu qabsatay social media iyo waliba far badan oo lagu soo qabtay dabcan sir oo arin la yaab leh la ilmeeyay taasi oo Soomaali badan ayadana aad iyo aad u la dareemay xanuunkaasi socdaal iyo wac toosh oo loo sameeyay barnaamij kii markii ay dhanka ka bixeen ayaa badana sidoo kale lamaanahan daada yar ayaa social media qabsaday kadib markii ay aqal galeen hadaw soo lagmay dadka daawana inay ku jiraan dad 30 sano gaaray ama 50 sano oo aan wali aan guursan halka lamaanahan daada yar ay aqal galeen waayaha koobka shaah soo shubo muqaalka si degan u daawad waxa ku bilaabayna arinta qadir keenyo qadir keenyo ayaa dhawaan waxa uu oodda ka soo qaadi doona hees oo uga hadlay dhibaatooyinkii soo wajahday sicirkii laga sheegay haaskiisa dibko kala kulmay social media sida uu qabsaday ayaa hadaba hees ayuu ka sameeyay inkastoo heesta weli aysan official u soo bixin ama qaab caadi ah aysan u soo bixin ninkii qadir keenyo waxa lagu soo qabtay farmarka adeeg mugt samayay dibadeeyayne heestan hore loo qaadaba waxa qaaday naag madow ah oo u dhalatay wadamadan adiga Nigeria u dhalatay ama meelaha masagaana ninka qadir keenay markaa just heesti ayuu wuxuu ka bedelay kali ereyada muusikada way ka sameeyeen dhinac kasto ka sameeyeen hadaba heesta markaa qadir keenay uu soo wado oo noqon doonto mid saameyn leh ayaa sida tan ereyada sa kamid heesta iskaroor oo leeyahay ila don't iskaroor ayuu wuxuu hadlayaa qisooyinkii oo soo maray isaga beberar illa don't iskarar mesha don't markaan waa markuu joogo studio-ha heesta markaa hadii soo baxdan waxaan hubaa inay ka mid noqon doonto heesaha ugu fiisko badan waa heesa meel leh waa hees oo ugu hadlay dhibaatooyinkii oo soo maray qadarkeen ilaahay hata dadka qabxay aaminsan inuu san wili sa fiican niskan aqligiisa u dhameen oo macnaha dib loo geystay oo sixir looga shakinayo haaskiisa heesaha galay keenay markaa heesta ayadoo sax waatana hees halkaas uu ka geeyay markaa waa koobi naagta sa qaaday isaga muxuu sameeyay markaa ereyadii uu ka soo qaatay ereyadu wax ka bedelay markaa laakiin muusikadii background-kii lahankii meel buu ay ka sameeyay just ereyada kale bedelay qadar keenay heesta muxuu sameeyay heesta muxuu u sameeyay dhibaatooyinkii soo wajahay ayuu wuxuu doonayaa inuu ku soo koobo isla markaasina oo si kooban uga hadlo waaya qodobka qadar keenay halkaas ka bixayna walaalkeena waxa la leeyahay ilaahay caafiyo kulay qadar keenay wili qof aqligiisa taam u yahay anay ila meeka qadarkii la garanayo 2019 meelahaas 2021 2022 ga garanayna ninkan ma aha marka qof kasta waxa dhilaha qofka guursanays ka fiirso waaya lamaanahan daada yar ayaa social media qabsaday lamaanahan waxa la sheegay in nolosha ay ku midoween horta aan bali aadan leeyahay waa wiili gabar aad u daa yar waaye sida social media ku jirtana waa is gursadeena leeyahay ya badana waxaa la dhahay wiil 15 jir ah iyo gabar 18 jir oo ku aqal galaal leh magaalada Burco si amale Burco mar badan arkay ilmaha yar asu gursada Burco wiilka muqo soo qaan gaar waxa la leeyahay wariyahay gursad hada gurso ay la leeyahay Burco waa gobolka raga marka Burco waa meesha uu guurka badan mar badan soo gudbiyo Burco ilmo yar ku aqal galay laakiin waxa ku fiican in Burco dadka jooga marka ilmo yar isu guuriyaan wax barashadooda wataan mistaajiyaan ayagu is qabo is dhaqanaya dhan kale ta iskuul waayo dugsiga barnaayaan wax barashada barnaayaan kama istaagaan in is guursada ceema laakiin wax barashada laga taga ceema marka lamaanahan dad badan ka falceli oo dhawr maxaa qaldan war 15 jir waayo cuniga wiilku waa yar yahay maxaa looga waalaya anigu doodka ma qabo hadii wiilkii oo macnaha wax barnaayo gabadhina ay wax baraneyso isdhaqanayaan caruur dhalaayaan ceeb ma aha it's okay laakiin waxaa daran in wiilkii isagoo yar
gabadhii ayadoo yar waxa loo yaqaan early marriage guurka degdeg ah intii soo guursadaan waxbarashada kiistaago aadan waxbarashada kiistaagto halkaas ay ku lumaan taas aad dar laakiin reer burco waxay garanayaan ilmaha ayagoo la soo guurinaya inay bataan erba ma aqaan ayagoo la soo guurinaya waxa leeyahay iskuulkiina aada ayagoo yar waayadii ayaa la xanaaneynaa iskuulkiina aadaan markaan ceyb mu arko ilmaha yar inay soo guursadaan waayaha qodobkaas halkaas kaga soo baxno qodobka ugu dambeeyo ee warin la yaab leh socdaali atoosh oo dhawaan ku dhawaaqay fanka baxayaan ayaa barnaamij loo sameeyay waxa la leeyahay sidee ugu bixisiin barnaamij weyn loo qabtay moogil anaga inay ka baxaan waa ku dayna rul model inoo yihiin socdaali iyo atoosh waadigaysana dad baa dhahay saasani ma dhahay ila daawad muuqaalkooda barnaamij baxaan يا إنه كبع مرض ما أنا كا عطوش إنه كبع مرض ما يعني ما دالنا مركا يا دوني من نو سعلا فن كبع دوني من عطوش إنه ساسي اللي هندت كان برا بيع سمينا يا وجدت كنا عاو وحو أها إنا عدينا إن فن كبع حين بابا عطوش ريسو أنا يا بكارك بلا على كمين سوق حولا إلى هذا وتاجن هاي أخرى هنودلي سو سعرال يو عطشرة إن يفك بعد فرنا محايا يا مركا ده إنتن ما خوره هسه يسينا وهم ما دالير ما نجا عطشرة حربنا سعرال إن يكبع مرنا فانكا حد لا كده ده كم وحيو بنا بحايان إن سعرال يعطش سفن كبيهن يا بدر وانا هلينا وانا هبينا مين كان وقتها سكرنا نودمي سيد ليلى عام مركا نمي هو جوجا حكى بعنا فنكا نو جوجا انا قاعد ربنو انا قاعد ندقي سنو انا قاعد رول مودن نوتين ويا انت كب بعين كور قلب قد ضم بيمك هذا نيكي ها دبع عصر اي ارين لياب للبي دبع عصر وقف قلبي فرن دبع عصر عسكري بدنا سوشي ميديا سو قف قف دارك تد والله هاو بعن وعابد قلبي فرن وعباد يد ونكسن hooyo soomaaliyeed uu caawinayo ayaa dhibaato soo wajahday kadib saana uu ilmay ilaahay ducadaani waa aqbalay dabahan dabac sar aan qof aw la dhigo sidoo qalbi fureen waa way dabac sar waa aabaadeed qalbi fureen ilaahay qalbi uu talaacda qalbi nadiif ka noqo way halkaas ku soo gabeenaa insha Allah muqaalka muqaalkiisa noo baraadin muqaalka xaqiiqad kuma tii qodobkii ku cajib geliyo hadan leh bye bye.